xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan ayaa kormeer ku tegay xerada ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee lamagalaay gobol kiiraan. bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xeradii lamagalaay, ciidamada xoogga dalka xaruntoodi baan joognaa. maasha allah, dhulka waa barwaaqo, aad buu u fiican yahay. waxaan aan aragno waa khudaar halkan ku taalo, liin ha dhihin, cambe ha dhihin. ciidamada xoogga dalka xoog bay u shaqeeyan dhulka, wax soo saarka dhulkana aad bay ugu dadaalhayaan. beledweyne waa barwaaqo. waxaan dhihi lahaa hay-adaha raashiinka iyo saabuunka caawimaadka ekeeno dadka inay u sameeyaan muxuu ahay shaqagelin, dadku waa inay u sameeyaan qaabkay u shaqaysan lahaayeen wacyigelin, inay u sameeyaan shaqo abuur inay u sameeyaan. waayo waxaad aragtaa liintii oo dhulka daadsan, qoonadii oo dhulka daadsan, kan waa raqay dhulka uu daadsan waa shishacan yahay. haddii la heli lahaa warshada ka shaqeeyo ba halkaan raqay baa lihaa dunida xoog bay u isticmaashaa. haddii la heli lahaa sida liintoo kale dunida xoog bay u isticmaashaa. dadka meeshay u qaadan lahaayeen iyo meeshay u dhabood geyn lahaayeen ayse aqoonin, warshadihiiyaana oolin. waxaan dhihi lahaa soomaaliyay, dadka qurbajoogta oo gudaha aaday waa inay sameeyaan dalka usoo noqdaan warshado yar yar oo shaqo abuur ay keenaan. ummadda way noolaane, dhul barwaaqo ahaan joognaa. waxaan leenahay guul xoogga dalka meesha yani xaruntiisa aad bay u dhisan, waa meel qurux badan. hadday tahay hoolalkii la imaalahay, hadday tahay khudaartii iyo wixii la daawalahay, hadday tahay quruxda meel qurux badan, kaala arag baararka waa kuwaan dhirka badan, dhulka dhan waxa waayo maasha allah, maasha allah aad baan. xildhibaanada ayaa intaa kadib waxay kormeer ku tageen xarunta Galjir ay halkaasi ku xoran yihiin maxaabiis, waxayna la kulmeen madaxda maxaabiista. intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada. maanta waxaan nimid xabsiga dhexe, waxaan la kulannay annaga iyo xildhibaanadeenna iyo maamulkii gobolka, waxaan la kulannay maxaabiis badan oo xiran. waxaa muhiimadda maxaabiista dadka la joogo, waxaa muhiim ah inay horta helaan tababaro ayaga naftooda ah, sidii maxaabiista loola dhaqmi lahaa, sidii macnaha dadkan nin askari oo lasoo qoray oo la keeno oo tababar aan haysan oo asluubaa tahay la yidhi, sida kaliya dadka uu xiriir ku dhex mari karo waxay noqon kartaa mid ay dhibaato kala kulanta maxaabiista, isagoon maan ugu talagelin baa ayaga dhibaato ka soo gaaraysaa. waxaanu aragnay dad silsilad ugu xiran lugaha 5 bilood maalintii lasoo xiray ilaa maalinka maanta ah. qofkan lagu leeyahay wuxuu ku xukuman yahay cimri daa'im 5 biloodna waa ku xiran. okay, ma lifekiis inta ka dambaysa masaasu u xiraan doonaa? macnaha waxaan la kulannay meelo kaleeto oo iyadana aan hawshooda dhammaynay. meesha waxaa ka muuqda dadka jooga inay u baahan yihiin tababar. tababarkaas markii la helo markaasaa waxaa la kala ogaan karaa xuquuqda ay leeyihiin maxaabiista iyo xuquuqda ninka mas-uulka ah, waxyaabaha isaga u leeyahay xaqa inuu sameeyo iyo waxa xaqdarrada ku ah. laakiin hadda waxaanba la kala aqoonin wixii xaqa ahaa iyo wixii xaqdarrada ahaa, waayo tababar la siiyey ma laha. bacdeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeel iyo dowladda dhexe iyo meel kastoo ay dowlad joogto, waxaan ka codsanayaa hawsha saan oo kale markay tahay dadka nooga hooseeyay baan arag, baan dadka tusinayn. laakiin maanta waxaan nadartu aan niri waxyaabo aad looga calool xumaaday inay tahay, isla markaasna aysan samaynin mas-uuliyiintii joogta meeshan, because tababar ma helaan. dadka tababar aa loo diraa gobollada kaleeto, waxyaabo waxay soo helaan siminaaray soo qaataan, waxyaabo badan ay soo qaataan. waxaan samayn doonaa haddaan ku noqonna magaaladii, waxaan heli doonaa oon xoogga saaraynaa maxaabiista sida hadda loola dhaqmaayo, si ka duwan oo tababarkeeda la siinayo, inaan u helno ciidankeennan uu tababar u helo, shacabkeennana si kalsooni haddii dembi ay soo galaan xabsigooda ay ku juri karaan ayagoo aan dembi laga gelayn. maxamed tawani cilo maxamed daacad, telefishinka caalamiga Star, gobol Kiiraan, beledweyne.